daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena dalbo oo daawo ay markaas ay ino fududeeyeen dukaanka cabaayadaha Shamsu Badia. Dukaanka duruu ee haboon deeqa. Dukaanka dahablaha ee Fahan Jewelry. Dukaamadaas waxa ay ku yaala magaalada Dubai ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Dukaanka cosmeticada. Sidoo kale Dr. Mucu, dhakhtarka cudurada guud ee ka shaqo gala magaalada London iyo magaalada Birmingham. Daawasho wanaagsan waa barnaamijkeeni dalbo oo daawo ii aamin u dhufays.